arintan ayaa baryahan dambe hadalinteedu badan tahay. Mr. Dambala aniga igu dhaleeceynaya waxay naga dhaxaysaa aniga iyo maamulka gobolka Awdal, waxaana laygu haystaa xafladii fiicnayd iyo waxqabadkii fiicnaayeen qabtay saanan u arkayo. Waa maalin khamiista jimca iyo sabti baa ka hadhay 18 mil. Wuxuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha lacagta meelna kusoo gaarin, ima soo gaarin maari, iminkay kusoo gaarin saabir. Wuu la hadlay bara saabkii oo xanaaqsan bay la soo hadlay, ina leh waan ku eriyaa halkuu daawooda ku leeyahay sagaashaygtoona waan ku eriyaa. Waxaad ugu askataysa wasiirka arrimaha gudaha ma yeelayo, waan ku eriyaa. Ta eriga halkuu ka keenaya awoodda isugu ku leeyahay sagaashaygtoona. Kadib waxaan la hadlay madaxweyne ku-xigeenka, waxaan u sheegay lacagtii 18 mil lagu qabanayay inay soo gaarin. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu la hadlay bara saabkii dir buuri lacagta, lacagta way soo gaartay. Hawshii ugu qurux badnayd iyo sidii ugu qurux badnayd anugu mahad celinaya dadweynaha Buurana dhammaantood, isu duwayaasha, maayarka, xildhibaanada, madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayay oo igala shaqeeyay 18 mil, anoo u mahad celinaya. Waxa ii dhacday 18 mil ee ugu fiicnayd intay jirtay Soomaaliland degmada Buurana. Nin halkan shalay iga jawaabayay oo Mr. Dambal anoo aqaano, anu Dambal baan baxsh, warna anu yusoo sidaa, warna bara saabki u sidaa, waa Dambal sidii ayaa ii yimiday. Wuxuu yidhi bara saabkii ma lacagtii baad ku ashkataysay, may wasaaraddu maanu sheegay. Wuxuu lahaa Saleemaan baa ilu gooyay oo lacagta haysay, yidhi waa maayarka. Afkaasi Dambal buu iga soo gaaray. Waxaa kaloo dhacday kolkii aan ragga wuxuu arintaa u sheegay Dambal, aroortii dambe wuxuu ila yimiday war mara saabka maa dacweysay oo raggii gudiyo madaxweynuhu madaxweyne ku-xigeenka hor socday, miyaad ku dacweysay? Ma ee baahidaydaan sheegtay baaro. Isagaan ku hayaa Mr. Dambal dambi wuxuu ka mid ahaa 17 qof een guddida u magacaabay. Kadib wuxuu yidhi guddida ma galayo xeeb jiray dilaya, waxaa ka maraga 17 qof ee guddida. Ninka qaran dumis noqday ee qaranka diiday inuu guddidii qaranka ka mid noqdo ee aniga igu sheegay dambiili, isagaa ka jawaabi doona. Ta kale dembiga uu sheegay maxkamaddaas tagi doona, uu cadayni doonaa dembiga aan galay. Waxaan qabaa inaan kor u qaaday ama wax badan ka qabtay gobolka Awdal, xildhibaan xildhibaanada ka mid ah oo kasoo jeeda beesha xeeb jir ee cabanaysa ee dhibashada sheeganaysa ayaa hadal ku hadlay. Hadalkaasoo odhanaya bara saabku gobolka ma iman karo iyo murtiisahay halkii uga maan jawaabino ani iyo taliya qaybta waan qabsanay. Waxaan idhi wareerde, annagaa kula joogna waxaa inaad ku qashamahay. Halkii kale bara saabka ugu wareereyso inaad ku waartay afka xildhibaanka wixii ka baxayna daanu meel lagu yooyo tanna ma joogni. Dad baan soo dhoweynaynana eedaynayba oo nagu eedaynayay inaanan kolkii hore ay baxayeen waa qashaa qarane aanan sii dhoweynin oo eed ba halkaa noo taalay. Anugu wixii igu waajib ahaa ee shaqaalkaasa qaranka laga odhanayaa ka yidhi markaan baxnay waan u yeernay maxaa xildhibaankii aniga ninka la yidhaahdo kuu taalay oo meesha joogay. Waxaan hadalkaa saxaafadda laga jaro xildhibaankii u tiiday saxaafadduna wax yaroo la helay doontaa Dambal warunba xagga noo sidi. Waxaan ku waajibkiisa ahayn buuna ku hadlay. Hadduu Cabdi Cismaan u jawaabayo laba habeen kadib uu ka jawaabay anigana inuu wuxuu xaqmayn waa xildhibaankiisi waa inaad erkii xeeb jir habeen walba u hadlayay raggaa dhintay ka hadlayeen isagaa siyaasi ahaa dayuu jawaabay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa guddi heer qarana oo baadha ninkii dambiile ana qirta ninkii aan dambiile ahayna sheegta haloo soo dir gobolka Awdal. Waxaan salla yaabanahay oon isku mid iga yihiin bara saabka iyo duduu wuxuu sheegay inaan dambiil ahay siyaasadaydana mustaqbalka wuxuu tahay kelmadahay. Bara saabkuna markii aan lacagta kuuri lacagtii aan 18 mil soo dir waan ku yeeriyaa bur halkuu ka keenay ma karan karo waa nin lamid oo Musabixi Cabdi baa magacaaba ana Musabixi Cabdi baa magacaaba war beesha dhexmay kaawoodu intahay dadka kale nin lamid ahayn baan lahay Soomaali wuxuu ku hanjabayaa waalkii Musabixi waan dhex baan u nahay
igumale inuu yiraahdo waan ku ereyaa waxaa warqada qora ereyga muuse bee cabdi haddaan qaranka dembi ka galo iyo haddaan gaf galaba isaga eri kara laakiin bara saabi lamidi boorama waan imanayaa kama iman boo kama soo tegin waanan ku ergi doonaa inuu duu doono wuxuu siyaasadiisa in meel ay hadalkaasi ka soo wada baxay ya halkaas ayga cadaynaysaa.